munaasabada maxay mid lagu taageeray gudiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay maanta magaalada Luusamareeb waxa ka soo qayb galay bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug bulshada ku dhaqan caasimada maamulka caasimada wasiirro iyo xilbanaan ka tirsan dowlad goboleedka iyo gudiga ugu horeen waxa xaflada daafuray maayarka caasimada Luusamareeb macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo sharaxay mihnada ay leedahay gudiga farsamada iyo qaabka loola shaqeynayo waxaan maanta ku soo dhaweeynaa xafladan qaaliga gudiga doorashooyinka iyo xallinta khilaafaadka maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo u soo xulay dad aqoon leh. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad gudiga doorashada oo loo doortay inay samato bixiyaan Galmudug waa soo dhaweynaynaa soo dhawaada gudiga doorashada. Waxaan leeyahay gudiga doorashadu dheeldheel laguma dooran, waxaa lagu doortay samato bixinta Galmudug ayaa lagu doortay, aqoontooda lagu doortay, waayo aragooda lagu doortay. Waxa kaliya aad arki kartaan oo ka tarjumaya sida gudigan iyo qabanqaabadiisa iyo maaragtay howshiisa looga dareemi karaa waxa ay tahay sida howlkan bulshadu soo camirtay weliba uu qaadi waayey bannaanka dadka ay fadhiyaan. Waxay taasi ka tarjumaysaa dadka reer Galmudug gudigooda inay ku qanacsan yihiin. Waxaan soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya odayaalka dhaqanka, ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta kale, bulshaweynta, ummadda Galmudug dhaqanka u ah afkooda anoo ku hadlayo ka wakiila. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada Galmudug oo meeshaan fadhiya oo sharafta leh, gudiga farsamada iyo khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo madaxda iyadii casiiska ahayd, xurumada ahayd, cadaaladda ahayd, kitaabka Ilaahay wax ku dhaqayay, kitaabka Ilaahay fiirinayay, aayadda Ilaahay fiirinayay, gudiga uu noo soo magacaabay soo dhaweynaya. Xildhibaan Shaacir Sheego Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ahna xubin ka tirsan gudiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sharaxay mihnada ay leedahay gudiga farsamada. Wax khilaaf oo maalinta dhex jira howlihii la qabta ma jirin. Dowladdu markhaatiyaas inkaa ka eedan sida sharafta leh iyo qiimaha badan loogu soo dhaweeyey magaalada, dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday ama garoomada ku soo dhaweynayay ama u heelanayay ama wax u qabanayay ninkaa ka markhaatiya. Iskhalad kale ma jirin oo hawshu waxay ka qurantay heshiis la wada galay oo 10 qodob ka koobnaay oo Ilaahay muqaadaradiisa annagana lagu xumaynayay. Wasiirkii halkaan inta la soo istaago wuxuu 10 qodob ee arusuna kula heshiiyey waa ka waana fuliyey. Maantana ay taagan tahay qodob ka mid ah qodobka 8-aad in la baarmaro dhibaatada ay halkaas ka taagan tahay. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdikaafi Maxamuud Qaaf waxa uu sheegay in loo baahan yahay in odayaasha iyo saxiixayaasha dowlad goboleedka Galmudug ay soo xaadiraan si loo ansixiyo gudigan baarlamaankana laga doonayo inay ansixiyaan. Sida sharcigu yahayna waxay tahay inay marka hore xukuumaddu soo gudbiso madaxa xukuumaddu oo saxiixo loo gudbiyo baarlamaanka oo ay markaa baarlamaanku ku dambeeyaan ayagu ansixiyaan. Sidaasay u samaynaysaa. Waxaynu xusuusnay wada bacad cad oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Galmudug labadaba. Magaalada Luusamareeb iminka waxaa ku sugan laba gudi oo ka kala socda dhinaca maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhawaanay soo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa bishan horantii waxa uu soo magacaabay xubno 11 ka kooban oo gudiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Tawan Ciilaaw, wararka telefishinka Star Luusamareeb.